سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن اوانكسن داو ضيال وضو بضاد وراركن كما غلي دونتان وحاكم ذا رجل درح دل كيثوبيا دكتور ابي احمد ايا لسو قرسي دقنين علس او نفتي سايا حكم كي سبق ترقلين ايا يضي ساحب دي سقار خايا قارب افريكا ايو سو درين دقنين ات علس او رجل وزارح للدمع سيهاي اين الدونيان سراكيل سرسرا او كاترسان حكومة ديسا اي حقق احمارة دا حق جيركا اي تريال سرسرا او كاسو جيدة دور الدقانة دا كره دالك ايثوبيا ان اي ديارينا يان قبيه هم برزر وزارة حد دالك ايثوبيا ان لغو سمي انقلاب ملتري او خطر نفتي سجلنا يا رزر وزارة ايثوبيا اي دقنين هان لو صدري اي عدين يان اي دو دقناقيا ملتري اي كاسو عنا يان قبالك احمارة دا sidoo kale milishiyaadka deegaanka axmarada ee faana iyo xogaga kale xaq jirka ayaa wacad ku maray inay hakin doonin dagaalka ay ka wadaan gobolka Tigrayga ayagoo kaashanaya saaxiibada Eritreaanka dagaalku uu sii socon doono xogaga TPLFna maanta maalin ay ka jiraysan yihiin inuu ma jirin aynana joojin doonin dagaalka Eritreaan ay keenayaan garab milatari oo aad u ballaran guud ahaan ay qabsan doonaan gobolka Tigrayga ayna u dhisi doonaan maamulka amar qaata ayaga ama guud ahaanba hoos yimaada dawladda Ethiopia dagaalkuna uuna hakan doonin TPLFna dambiyada ay ka gashay gobolka Axmarada iyo kuwa ay hadda u qorsheynayso inaan marada loo suurta gelinin ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku qasban yahay inuu soo raaco duulaanka ka dhanka xogaga TPLF sidoo kale geetaajo ureeda waafayka TPLF ayaa ku eedeeyay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigray labadii sare ee la soo dhaafay inuu ahaa dagaal lagu doonayo guud ahaan qoomiyadda Tigray in lagu ciribtiro dagaalkaasi hase yeeshee xogo ay heleen iyo istaraatiijiyada xogaga TPLF ay arrintaas si fashilisay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray inana marnana ka qoomamoonin in uu ahaa dagaal ay ku guuleysteen gabi ahaan cadawada kiraad kaadeen u diyaarinayay inuu bulshada deegaanka Tigrayga gabi ahaanba uu ka cidhibtiro qaarada Afrika welina ay jiraan shakhsiyaad arintaasi u taagan ololaheedana wada xogaga TPLFna markasta inay door bidayaan midnimada dalka Ethiopia hase yeeshee iskaste oo u diyaar garoobaysa dagaal ay la galaan bulshada Tigrayga inay soo dhaweeyaan inana jiraan haliyeeyay Tigraya oo diyaarinaya inay gabi ahaanba ay qudha jiraan cid kasta oo isku dayda inay bulshada Tigrayga waxyeelayso sidoo kale jamhadda oo walaalaf ee dagaalada xoogan kula jirta dawladda Ethiopia ayaa sheegtay weerarro culus ay ku soo qaadeen ciidamada dawladda Ethiopia oo cir iyo dhul ah inay gabi ahaanba fashiliyeen iyadoo dagaalku uu ka sii soconayo deegaanada aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromia dagaalkaana ay guulo waaweyn dagaalyahanadoodu ay ka soo hoyeen hase yeeshee ciidamada dawladda Ethiopia ayaa sheegay inay burburiyeen goobo lagu tababaraya dhalinyaro aad u daayara oo loo carbinayo inay la dagaalamaan dawladda Ethiopia ciidamada dawladda Ethiopia weerarada ay qaadeen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka ka dhacay gobolka Walegana ciidamada dawladda Ethiopia inay guuli aamid ugu cuslaa ka gaareen jab aad culusna ay gaareen jamhadda oo walaalaf welina dagaalku uu ka sii soconayo deganaadu ballaaran sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallada aadka u ballaadhan ka wada gobollada dalka Soomaaliya ee lagula jiraa xoogaga argagixisada ayaa sheegay inuu jab aad u culus gaadhsiiyay ciidamada gaarka weerarro iyo dhul ay qaadeen oo ku beegsadeen gobol lagu tuhunsan yahay inay ku dhubalaysanayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga argagixisada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay jabka ku dhacay argagixisada inayna weligeed ka soo waaqsan doonin ayadoo argagixisada farxadkeeda iyo kala cararkeeda guud ahaanba laga dareemayo dalweynaha Soomaaliya ayna doonayaan gabi ahaanba inay ka baxsadaan goobaha ay dagaalada culus ku haleelayaan iyadoo madaxda argagixisada ay hadda dhuumaalaysay iyo ka baxitaan ay bilaabeen ay doonayaan gabi ahaanba inay kaga badbaadaan duufaanta iyo duulaanka aadka u ballaaran ee hoggaaminayaan militariga dalka Soomaaliya ee lagu doonayo guud ahaanba argagixisada in lagu soo afjaro qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegantahay 16ka bisha 11aad 2022.
هذين وجد قالوا ورك اليوفا فسنا رئيس الوزراء هذا الكيسو بيا دكتور أبي أحمد يا لسه قارسي الدجنيني عبيد وعسلا ونفتي سيجريتان كيسا يا حكم كيسا ما خطر وانجلن كرتا رئيس الوزراء إثيوبيا يا للاو ذا جاي هنا يجرا نحوق كتر سن قومي دا أحمر دا يسرى كيل سر سر ودولة دي سكتر سنة يا حوق كلا كسو كلا جدا ما مول قبل ديرا أما دولة دي أنا دا دار كيثوبيا وديارنا يجبي أهم بين السميانا انقلاب من التريو آد وهذا كوي كدونا ينقود أهم بحكم كإنا يكلا ورقان سايد دالكا أي الدقال يهرب شادو قريان أما جبي أهم بحراد دا قبل كاتك ريقا يسيس عطو أيضا استراكيش أي دبادا كريا حيان بالا يرحوقك أحمارا ورقالا إيا فكرات باكو تاقير إيا إنا يقارن تاسيف ليان سيدوك الحوقك حق جيركا أحمارا دا يوه ريان جمهات دفانا وقرب كيلا يملتريا دالكا رتريا يا وعدكم مرينا هكين الدون انتقال كلو لجرى حقق تيبيرف تيبيرفنا وقت اي كاوذير تايين اجرنا لونا باهن يجب يهان بين لدمايستر سراكيش حقق تيبيرفنا قعان تالغو صديقو حققنا احمارادا ايا ديارنا يوهر رعلس ويكدونا يجب يهان بين الكوفة الشليان ولا هذا الذي دوان احمر يدود ايثوبيا اي حقق تيبيرف ايضو قرب كاليا اسياسة فورك sidoo kale geetaa jowreed afayenka tiibaraf oo wareysi ay la yeelatay warbaahinta gobolka Tigray ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkii 2 sano ka soconay gobolka Tigray una waa weerara qorsheysan ay soo diyaariyeen xogag xaq jira oo doonaya gabi ahaanba bulshada Tigray ina qaarada Afrika ka cidibtiraan hasta yeeshee ay istaagen hal iyo u dhashay Tigray guulo waaweyn ay ka soo yeen dagaalkana ina marnana ka qoomamaynayna wayna ay guusha ku taagan yihiin sidoo kale gobolka Oromia waxa ka soo ya digaalad u urso u dhaya ciidamada dawladda Ethiopia iyo digaal yahanada oo walaalafa oo gurabo way ka sheeganaya dagaal ay la galay ciidamada dawladda Ethiopia oo walaalafa ayaa sheegtay weerarro lagu soo qaaday inay gabi ahaanba fashiliyeen xogag weerar ka soo qaadayna ay jabki abid ugu isla u geysteen dagaaladuna ay ka sii soconayaan deganaad oo balarana hase yeeshee ciidanka dawladda Ethiopia ayaa sheegay gabi ahaanba inay burburiyeen gobol lagu tababaray dhalinyaradu daayar qodobreedkeena ugu dambeeyay military-ga dalka Soomaaliya ayaa sheegay jabaad culus gaarsi xogga gaarka gixisada weerarro qorsheysan ay ku qaadeen deegaanka ay ku dhumaalaysanayeen xogga gaarka gixisada walaalay si socdaan hawlgalaad oo balaaran oo lagu doonayo gaarka gixisada gabi ahaanba in laga saaray dalka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dagaalka ka soconaya dalka Soomaaliya inuu yahay dagaalka ugu dambeeyay xogga gaarka gixisada lagaga cidintiray dalweynaha Soomaaliya iyadoo hawlgaladu wali ka sii soconayaan deegaanada balaaran tan iyo kulanti dambe waan السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.